لا كتير تري أو أنت اللي جه اللي تري أو واحد البال اللي جه اللي تري ما قالوا عاصمة ذي أحد ما توا دكان كاير يو خاد أساق يا كتير طماطة ما منيسا إني جيرتو طولو أي داد كنو ليهين أو عاسما دهر جيساو جيرتو وحكان يرتوبان كيلومتر وكاليا هدنا أنهيلين أديجي دا دوليغا يولي با أديجي دا أساسيغا وانولو شابل شادا سيدا عافيمادكا وحبرا شادا لايركا يولي با بيها برامجكا سعودا لأي ميم تيفيا يوحاو بوغدا طولة دا غربوش سبح نموه رأيانو كرداغاغني حانون تام ميم تيفي سيانو سو تبينو حقيقة دا كجيرتا طولة دا وو يدي هورا هايد ميد قديميا halkani waxay tahay tuulo qadiimi ah oo la adeegsado sidoo kale ganacsiyo kala duwan halkani ay ku yaalaan waxa mar jirtay wada qadiimi ah oo markaas tag jirtay magaalooyinka Burco iyo Berbera haddase waxaas oo dhami waa isbedeleen intii aanu joognay tuuladani waxaan la sheekaysanay odayaasha iyo wax garadka waxyaabaha ugu ajeebsan ee halkani ka jira ayaa waxay tahay in gabi ahaanba aanay soo gaarin adeegyada dawliga ah iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga sida waxbarashada عافيمات كه يصيروا كلبيها حاجي بالسودو ومقع عاجي يقول محمد شاق يوسف أو أحمد محمد هو بالتولدن قرباو شيء ما أنت ينتشوجنو بل يجور بيحي تولدن قرباو شو تولد هذا رك تكون موقتة وتولى قديمة وتولى سوتشر تيتانيو هذا عدي عبد الرشيد وتولى الدولة دي كان كأن الله كان قاديسي halka lagu soo maro baabuurta ay gaaska kaga shubato baatroolka baabuurta waxaan kaga shuban jireen waxaan ka soo qaadan jireen magaalada xarunta shidaalka dawladda ka soo qaadan jireen marka tan waa sida gudoomiyaheedu waa xasan qarboshe xasan axmed qarboshe la yiraahdo ku xigeenkiisa barra la yiraahdo tuuladan waa sida وأنا كاس ويكون مغطى الروب كي الرحمة دي ما أنت ويدا ذوي في عنتاي مركوا عين كات تولد واحد يشك تين تولد أنت تولد قديم يعني تهاي وقت هراء إلى دولدي لحد دولدي لحد كي ينتي كورسي وقت كي إنجليز كمان يشتري سماها بل ما أنت سيدا تهاي يسبدل هذا دعي بل كورا ما أنت يسبدل هذا دعي وحوي وكاسو مالي ما انت وح الحيطة سعطان كما كما دكتور مالها وحي كتير تري اول لا كتير تري او انت اللي جه اللي تري او واحد البال اللي جه اللي تري ما قالوا عاصمة ذي احيد ما انت هو دكان كاير يو خيال داسات يا كتير طماطة لما داسات وح هوستو ذي مادة شاد كاس يوم بالو لسكا قيلاه maanta arrinkeedu waa caynka xaafadan meesha ka muuqato magaalada halkaa kaaga muuqato waa dad barakaca oo aan waxba meesha ku haysanin wax walbay u baahan yihiin isku jirba tuulada iyo tan waxa dadku u baahan yahay
dadku wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay halkan bal baahiyahay qabto ee waxbarasho ee maxaa ka mid a baahiyahay qabto baahiyahay qabto waxaa ka mid a waxbarashada caafimaadka cunto way u baahan yihin waa dad aan waxba haynin oo faramadow oo halkaa degan ilaahay unbaa kaga warhaya cid kale oo kaga warhaysa iyo cid wax u qabanaysa midna ma jiro adeegyada dowladdu maydi soo gaadhaan oo dowladdu maydiin timaadaba ma heshaan adeegyo xagga dowladda idka soo gaadha maya maya wax adeega oon dowlad ka helo iyo wax wara oy naga hayso midna ma jiro halkaasunbaa layska yaallaa la iska degan yahay ilaahay wax xaggiisa uga yimaado mooye wax bani aadam u soo mara haba yaraatay ma jiro soo dhow magacaaga igu bilow cabdulqaadir axmed cismaan cabdulqaadir bal maanta tuuladii qarboosha baynu joognaa bal warbixinood iga sii warbixin haddaan kaa siiyo magaaladu waa dee magaalada arkaysan horta bidhaanteeda way iska nimcaysan tahay dhulkaa roobka helay barwaaqadaasi inu iska joognaa maanta sidoo kale haddii loo baydho xagga baahiyaha dunyada laga warramana dee dadka ilaah unbaa baahida ka biin karaa ha yeeshee marka dee warku waa nuxur iyo sharaxe marka nuxurka laga soo raaco layska wareysanayo baahiyaha ay meeshu aada ugu baahan tahay waxa weeye waxaa ka mid a goobta caafimaadka iyo goobta waxbarashada ee iskuulka labadaasunba imika waxbarashada labadaasunba imika baahideedu ay ugu badan tahay iskuul meeshu ma leedahay iskuul haa way leedahay wuu dhisan yahay laakiin ma shaqeeyo macalin baan joogin marka macalinlaan buu xidhan yimiya macalinlaaan buu imika u shaqeyn la-ay haddii macalin la helo ma shaqeynaya haddii macalin la helo wuu shaqeynaya marka de haddii macalin la helo wuu shaqeynaya iskuulka macalin la-aan unba haysa bal halkan dekula hargeysa waxay u jirtaa 10 kilomitr bay u jirtaa waa wax iska kooban dowladdu wax adeegyo ay halkan keento oo ay ka fulisaa ma jirtaa wax allow xagga dowladda aanu ka helo waxaa jirtay foosto shidaala oo leydhka ah oo jiinka magaalada loo keenay baa jirtay lama burursada waxa dowladdaada kaaga yimaada dowladda wax halkan ka soo gaadhay oo inoo qabatay intaasaa jirtay intiina waana laga jaray foostaa markii hore la keeni jiray marka bishii miya bishii baa foostada naloo keeni jiray ilaa goormaa laydka jaray marka bishan ma imika ku jirin ayaana laga jaray imika leydh marka ma baxo miya magaalada dee adugu habeen habeen anagoo aanu shidaalka ku shubanno mooyaane oo kolba qofkii helaya aanu dhaa shanta litir noogu shub mooyaane kii xagga dowladdu wuu naga go-ay marka halkaa leydhkaasaan wax taakulaa ku qabnay kiina wuu go-ay wax kaloo se dowladda naga soo gaadhaa ma jirto waddo qadiimiyaba halkan ku taallaa bal waddadan iga warbixi waddada haddii aan ka warbixiyo waddadu markii hore iskaa wax u qabsaba ahayd haddana dowladda niman dowladda ka tirsan baa gaadiidkii iyo farsamooyinkii iyo wixii noo keenay wakaa dhagaxeedii dhigay dee sidee ahayd waddadani waqtigii hore raf bay ahayd waqtiyadii waxaa lay sheegay in waddadani ay burco iyo berbere tegi jirtay oo laami madow ay ahayd oo dowladdii siyaadbar iyo dowladii ka horey waddo weynoo la mari jiray ahayd bal ka warrantaasi qarni hore ahayd waa la mari jiray waddo qadiimiya way ahayd way burburtay oo badanka waxay tegi jirtay burco waxay tegi jirtay berbera way kala beydhi jirtay dhexday ku kala beydhi jirtay waxay kasoo bilaabantaa masalaha hargeysa airborka ayay kasoo bilaabantaa way xagga shan way uga baxdaa galbeed way qaban jirtay markaa laakiin tani waxay kasoo bilaabmaysaa imika aynu joogno markaad magaalada egta hargeysa halkan masalaha ee airborka burco iyo berbera way kala beydhi jirtay sidaasay ahayd waddo qadiimiyo la adeegsan jiray oo buundooyin loo wax walbaba ahayd markii hore dee way burburtoo dalku markay u burburay ma garanaysa iyadoo gabowdoobaa dalkuna burburka ku dhacay markaa burburkiibay raacday way baaba'day dhulkoo kaley noqotay muddo tuuladani waxay ahayd mid aan haysanin caafimaad dadka xanuunsada iyo bukaanada wax loo qaadi jiray magaalada hargeysa iyadoo ay taasi dheer tahay in haba yaraatee aanay jirin ama ay adkaydba in la helo gaadiid halkani ka baxa oo hargeysa dadka u qaada dhib badan oo la mudan jiray kadib tuuladan yar ee qarboosh waxaa u soo baxay dheeman da'yar taasi oo ah inan si iskeeda isu xilqaatay halkanina ka fulisay goob caafimaad aad baad mahadsantihiin aad baan idinku soo dhaweynayaa deegaankan ballaadhan ee qarboosh nicimay bal adeegyada caafimaadaad halkan ka fuliso bal warbixinoota naga sii bismillaah magacayga saddexan waa nicime cabdirashiid maxamed halkan waa goob caafimaad oo la yidhaahdo qarboosh m c h qarboosh m c h waxaa sameeyey deegaanka halkan markay sameeyeen deegaanka aniguna waxaanu samaynay inaan abaabulo oon sameeyo inaan dawadii keeno inaan si iskay isku abaabulo iyo iyadoo igala howlqaabad qeybtaas ay igala howlqaabteen deegaanka degan halkan khayr allaha siiyo
قدوميها إن دقمدة حسن أحمد قربوش أيها يلقي بقاطي إن أبهاي عبد الرشيد محمد وأن دمان تهود أمها النقيو ديقان كهل كان ما يهيل تشيل الأديق عفمات أديات بمقالة وقفوقي مقالة وحيو تشيلان توبان كيلومتر ما هلاعن إن أديق عفمات ونما يستران هل كان دبدنا وحن غصم إن أديق عفمات أديق عفمات إنو كفل لنا هل كان وحكم إذا هو يذا إن أنا كلت على هو يذا وركله وقت إن هو يذا إن ديق بحيسة هو يذا إن أم حل رح ضاعن إن حيسن أديق عفمات أردن إن أنا هل كان كلت على عرضت إنو كلت على حكم إذا إن أنت بدن كيسس كان الله كلنا وعرضت شو ما يسا عرضتين إن متجع وقت يذا بدن حديا أنا كلو كوي ماذا كيسس كان الله كلنا أنت بدن وحكم إذا أنت بدن هو يذا ديكار كله هو يين كمعان كله إن هو يوين كحاملة ده إنت أسبوعين وادقنا قابط أيضا عفمل. وحيابات صرنا كرتوا نعمة وتبيسة وهل كان يكون مية لا أنا وضدت كديجان كل ما قبل كتير وأنا عندها ده كتير مشرع. ها وحيابها بدني تبي يوحى كم ذا إن أنا نهيسن قلب لما يسترن ويوم هيستقل بعن إن حل ده أن هو يوين كيف لينبوين وحرا إن وارد عن شيء فيه صريرة يقلب كلاور لما يسترن بدنا ما هيستو. سيدوا كلاد اسم هيستو يكون فلان. aan ku qabto goobtay caafimaadeed badarkii sanad bay kooban tahay adigu saarada ma ka tirsan tahay maadaama adeegyada muhiimka ah dalkan u hayso ma ay kamid tirsan waay kamid tirsan kiisas aad oran karto intii aad halkan joogtay kiisas culus ugu cuslaad xusuuday ku soo mara ma nala wadaagi kartaa ha kiisas badan bay soo mara waxa jira kiisas ka yimaada ee halkan ugu badan ay ugu yimaada in metelan hooyay jirtay 15 km aniguna aanan haysan transportation aan ugu tago ayaa halkaasay ka soo lugaysay ilmi yar aan sheerkay ku soo qaaday way ila timi ilmi yar markay ila timi intii ay soo socotay dhabarkeedu ku dhintay ilmi yar aba dhintay dabadeedna waxay u baahnayd oo kaliya tan oo aris bay ahayd markaas sababaha ugu badan ee la kulmay halkan ugu yimaada kiisaska ugu badan intay dhisnayd imi halkan goobtan waxay dhisan tahay muddada dhisan tahay waa muddo aad u badan laakiin inta ay imi ka shaqeynaysay waa muddo sanad iyo bar sanad iyo bar baad shaqeynaysay sanad iyo bar ka hor siduu ha deegaankan deegaankan sanad iyo bar ka hor runtii aad iyo aad buu liitay aad iyo aad buu liitay caafimaad muulahayn caafimaad muulahayn een gawaadhi malaha een xalayd hada ka dhex shaqeysa een dadka degani run ahaantii waa dad buura ama dad de masaakiina aad bay badan yihiin dadka degani markaas dadkaas oo badan waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo dhameystiran goobta caafimaadka in loo weyneeyo in loo qalabeeyo inaciima hooyo tiri way itimo meel fog bay ka soo lugaysay dhabarkadu yaraa ilmihii uu ku go'ay in markaas sideed ku ogaatay adigu hooyadii ilmi yar aan sheerkii bay ka soo furtay way ii soo dhigtay ilmi yar aan waaneega waxaan arkay ilmi yar oo dhayd oo dhintay oo miide isbitaalkaagan maxaa ka dhiman oo aad jalaan in kugu kordhiyo waxyaabaha ugu badan ee iga dhiman waxaa ka mid ah inaan helo qalab inaan helo dhis inaan helo biyo inaan helno suuliyo waxyaabahaas oo dhammaan naga dhiman ayaa naga dhiman adigu dee halkan ma deganid soo ma hargeysa degantahay sidaad halkan ku timaadaa maadaama jeeg gaadiidna meesha ma yimaado gaadiid ma yimaado transportation gaari karaa baan soo raacaa gaari karaa baan soo raacaa subaxii waxaan soo raacaa toddobada halkana waxaan ka tagaa labada duurnimo intaasoo saacadood waxaan shaqeeyaa waxaa igu maqalaa si dadka deegaanka kuu sheegay inaad soo raaci jirtay gaari ciidan ku lahayn oo lagu diiday baahinta iga sheegay way jirtaa waa run gaari ciidan ku lahaa ciidanka booliska noo dhow dabadeedna gaariga ciidanka soo raaci jiray muddo markaan raacayay labo bilooda ayay markii dambe la isku waafaq waayay dadna waxay dhahdeen ma qaadi karnayn intan qolo odayaal deegaanka bay sababay waxay dhahdeen inta waa inta caafimaadka inaad noo soo qaadaan u baahanahay laakiin may dhamaystin arrintaasi way diideen iyo diiday markaa waxa diiday sida igu maqaalaa qoladaan hayaa ergadii aad dirtay way diideen ergadaan dadna way diideen odayaasha deegaanka xal ku noqday markaa xal waxay noqdeen aan gaari karaysto ha oo halkan ku imaato kuna noqdo ma tilmaami kartaa dhibaatoad soo ran karto naciima MCH keedan way haysataa ma noo tilmaami kartaa haa waan tilmaami karaa dhibaatooyinka halkan igu haystay ugu waaweyn waxa kamid ah inay goobtayda tahay goob aan layd lahayn layd ma haystaa ma haysta layd way mana haysta biyo way biyo ay khaas oo anigu haystaa ma jirto mana haysta suuli oo MCH ku suuli male MCH ku suuli malaha way biyana malaha laydna malaha shaqaale kale oo caafimaad hal inaan bay gala shaqeysa shaqaale kale oo caafimaad oo igala caawiya ama badan ma haysto nicmay adigu inaad halkan ka shaqeysaa faa'iido kugu jirta maxayd faa'iidada halkan igu jirta waxa weeye halkan waa goob caafimaad halkan waa deegaankaygii
halkan goobtan anigu waa goobtan ku dhashay goobtan waxaan doonayaa deegaankani inuu horumar ballaaran yeesho oo meel sare gaaro ma jirto habas ahaatee waxaan jecelahay in waqtigayga oo dhan aan u huray inaan deegaankaygan horumar ballaaran gaarsiiyo farriinta aan dirayaa waxa weeyaan in ay nagala qayb qaadato wasaaradda caafimaadku in goobtan laga dhigo goob MCH caafimaada oo weyn oo ballaaran oo deegaankan meesha degan oo dhammi ay kaga maarmaan goobaha fogfog ay u tegayaan nimay kulli deegaankan qarboosh dee mas-uuliyiin iyo xildhibaanaa laga soo doortaa adugu maadaama uu deegaankaaga yahay ma tilmaami karaysaa mas-uuliyiinta halkan laga soo doortay qaar ka mid a haa xildhibaanadan halkan ka dooranay ama deegaankani doortay waxaa ka mid a xildhibaanadeenna xildhibaan cabdinaasir qodax iyo xildhibaan cuday wiwaa nacam xildhibaanadaasoo dhan waa xildhibaanada deegaankeena xildhibaanada kuwe waa xildhibaan cabdinaasir qodax xildhibaan cuday iyo xildhibaan cabdirasaaq wiwaa saddexda xildhibaan baad carbaabi karaysaa hadday halkan kaa daawadaan fariinta iyaga u dir lahayd maxay tahay fariintaan u diraya waxa weeye inaan leenahay xildhibaanadeedii aanu doornay codkana deegaankani kugu doorteen oo dhan waxaanu doonaynaa wax noogu qabataa inaan digtoorada baan isa soo wareysanay oo halkan aan ku soo wareysay waxay ii sheegtay in ay markii hore askarta ay soo raaci jirto halkan ku iman jirtay in askartu ay ka joojisa inay soo raacdo waxay sheegtay in guddi adigu aad ka mid tahay loo saaray bal warbixin naga sii inantu haddii ay soo raaci jirtay muddo way soo raaci jirtay si kastaba ha noqotay inantii waxay noqotay inay soo raaci jirta horta muddada waxay soo raaci jirtay gaadhiga u doono ciidanka askarta u doono qadada a haddii ay soo raaci jirtay markay muddo soo raacaysay waa laga reebay haddii laga reebay ilaa taliyaha waanu gaadhnay inantu inay soo raacdo waanu soo dhignay idinkoo guddidii tuulada baad u tegi miya ilaa guddoomiyaha ilaa odayaasha waanu u tagnay waxaanu idinka codsanaba inuu inantaasi noo soo raacdo way suurageli weyday taliyo wuxuu yidhi ma soo raacayso marka diidmada uu inanta caafimaad ka shaqaynaysa sida dee iskeeda u shaqaynaysa muxuu ku sababeeyey u diiday kolkii uu yidhi ma soo raacayso oo inantaasi ma soo raacayso maanaan dee dabagal kale kusii samaynine waxay nala noqotay markaa inaanu idhaahno sidii aad u iman karayso inuu kaalaydee markaa gaadhiga waxay kasoo garaysataa halkaa gaadhigaa barakacaba halkaa kasoo qaadaa digaala ayay soo raacdaa kaasay ku timaadaa kaasi geli karta mar ku noqotaa gumayntii ugu dhaweyday halkaas eedo markii ay naga ismici weyday inay dawladdii intaa noo soo qaado dee dabagal kale kumaanaan samayn soo dhow walaalo waan dhowahay walaal bal halkan dee nicimo waxay noo sheegtay sanad iyo bar inay joogtay bal sanad iyo bar tuuladan qarboosh siday ahayd caafimaadkeedu wallaahi sanad iyo bar ka hor caafimaadkeedu aad bay u liitay de wax caafimaad ma arkayn hargeysaa noogu sokaysay qof hadduu xanuunsado halkaa ilmo yara hadduu xanuunsado halkaasaa dee gaadhi dee emergency laga soo dalban jiray qof oo kale haddeer umul oo kale ama hadduu qof halka ku foosho kale halkaasaa lagala carari jiray hadduu qof sakaraado halkaasaa lala gudi jiray oo hooyooyinka halkaasay ula sikalaasan yihin baa marmarda waraabuuba sigi jiray waa isleeyihin dhakhtarka la gaadha marka xanaanadani intay timi ka hor meeshan wallaahi xaalkeedu ma fiicnayn iminka intay timi intaa yarda waa lagu diirsaday alxamdulilah dadkan tuuladeen dad ilaa intay leeg baa ku nool walaal dadku aad bay u badan yihiin dadku aad bay u badan yihiin dee iskuullo oo kale markii dadku waayeen adigu dhakhtarka oo kale waxa ugu badan ee dadku halkan de loo joogaa wax weeyaan waa iskuulka dhakhtarka labadaa walaal midna kama shaqeeyo markaa dadku intii markay waayeen qof walba wuu guuray oo wuu noqday in badan oo de maxay iskuul ma leeday meeshu maya walaal hal tuuladan iskuul ma leeday tuuladan iskuul way dhisan yihiin iskuulada laakiin cidii ma joogo macalimiina ma joogaan macalin baa joogay macalinkii wuxuu uga cararay dee macalinkii markuu isbadday dad iyo reer iyo ubad baa ka dambeeya dee markii waxba waayo wuu iska tegay iminka mid kalaa jooga markaa cidina kuma oga iskuulado halkan iskuul yar baa ka furan iskuulkaas wax de dowlad iyo wax ogitoona ma jiro dadkuna dad wax iska bixin kara maadeegyada dowladda ee asaaska midi soo gaadha walaal may nima soo gaadheen maama soo dhawow bal xaaladda iyo deegaanka horta bal warbixin naga sii waxa weeye xaaladdu waxa weeye walaal waxaa nalaga soo raray inaga magaalada dad dan yaraanu ahayn haddaanu ahayn ilaahay mooyaan bilaadan meesha naguma oga hadda saddex sano iyo bar baanu degannahay roob iyo duufaan iyo wax walba nagu helaan wax naga caawiyo ma aragno shaqsi baana markii hore nasoo raro dee kiradaasaanu ka carareyni wax nagu ogna ma jirto
إلا حتى حالتنا تاجنا هي ما كان اختار كلامه الله يبقى وحنا عرورتي وضلنا هلوي لكن سكول يروح برشا منكم ما قبله عرورته سكول ما يدين دكتان ما هي سكول ما دكتان ولا السودو وندوه هاي بل ديجان كان يا ديجا عف ما تقول هل كان كيشان بل يجورن ما شاء الله ما شاء الله وقعد أيوة في عنتها كهرب ما نهي سرير بأذيك عافي مات ده مرك ما شاء الله إيمك وقعد أيوة في عنها بل نعيمي إيمك السنة دي بربنا هل كان شو جابي تري السنة دي كهر إنتان نعيمي من سيدة ديجا عف ما تقول هل كان سيدة هاي ده دكتور الآن إيمك دكتور عن هل نعافي مات كان وما شاء الله وحن كور قعد أيوة وناك سنة هاي وحن كهل ندو في عن وحن كور حنانا في عن إن محن كور جبر قعد دتك أسود ويسوي يعني نعيمة ده ما شاء الله